بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنت معنا من سنتا ودرسول وذا اشترتي في حالة كل مغالاة بريستو العربية انجريسكا وانت كسو تشيهين دونو برنامجيو اكمل احبنان سياساتي يقبي على دا ما انتنا واحد ندوكو هنا برنامج كياني دالي يرضي عيارة او انو مرتيه هاي مستر حيس مركو روان كاقم هذا علينا مرتقاتك نقابة شي حيسي يوختي اقالي قد نسيسي مر لو هاتكو حان جعلان لها بلنكو فيديو محافة ايدي وقلت له هرتو تشمحسي عيارة هاتتك هرتها marka aynu ka hadlayno macnaha ayaar marka la ilaahdo waxa soo hoos galaya dhaqdhaqaaq kasta oo qofka bil'aadankii uu sameeyo ayaa soo hoos galaya marka la maxaa faa'iido ugu jiro qofka inuu ayaar sameeyo ama ordo ama jimicsado ama si kastaba ha noqoto kubad ayaaro nooc kastaba ha noqoto jimicsiga qofka ugu jira faa'iidada waxa ay tahay matalan jirkeena qofku marka uu cayaar sameeyo meel goobaha jimicsiga uu tago ama iski uu ordo uu dhididaya qofku dhididkan uu dhididay waxa weeyaan sun ka soo baxday jirka bani'aadamka uu caafimaada xididada badan bay leenahay jirkeena jirka daloolka badanee jirkeena ayaa waxa ka soo baxaya dhidid badan dhididkaasi sunta ka soo saartay waxa uu dib u qaadanayaa hawo oxygen ah oo caafimaad qabto jirkii qaadanaya waxa kaloo faa'iido ku jirta wadnaheenu waxa uu tuurayaa dhiiga badan ayuu bamgaraynayaa dhiigga uu tuuray ee uu shaqaysiiyey waxa uu dib u qaadanayaa hawo oxygen oo ku filan oo uu markaa jirkii gelayo marka waxaad arkaysaa qofka jimicsiga uu sameynayo wax faa'iidooyin badan baa ugu jira waxa uu la dagaalamayaa xanuun kasta oo jirkiisa ku yimaada hadday tahay macaan hadday tahay cholesterol oo subaga hadday tahay murqa xanuun hadday tahay lafa xanuun ayuu kula dagaalamayaa midda kale ilaahay subxaanahu watacaala jirkeenna waxa uu dhisay si aada u qurux badan lafaha aynu ku socono waxa dhisa oo haya waa murqaha murqahoogu haddaanay adkayn lafuhuna ma adkaanayaa murquhu waxa ay tiiriyaa socodka lafaha waxa ay qurux badnaysiiyaa socodka qofka bini'aadamka jimicsigaas wuxuu kaloo kuugu fudaynayaa in murqahaagii ay dhismaan tusaale ahaan kubad lama cayaaro ilaa waa la jimicsadaa jimicsigaas waxa uu ninkan ku tababarayaa kuu dhisayaa inuu kuu sameeyo murqo adag oo lafahaaga caawiya orodkaagana kugu caawiya marka cayaaraha marka la sameynayo waxaanu kala eegaynaa saddex qaybood oona qaybinaynaa qofka jimicsigiisa mid waa mid qofka isaga uu samayn karo midna waa mid loo baahan yahay in loo sameeyo xarumo lagu dad samaystaan xarumo jimicsiga lagu sameeyo tusaale ahaan oo kale anigu saaka sidaas wax markaan tukaday waxaan tegay jiimkan tegay saacadii barbaan ku jiray waan ka imi waa lacagtaadii oo aada caafimaad ku dooranayso midna waxa aynu kaga hadlaynaa yaa mas-uulka ah meelahan lagu jimicsanayo iyo meelaha lagu ordayo cidda mas-uulka ah waayo marka inta hore soo qaadano ah qofka in qofku uu isagu subaxii kaco ama galabtii uu caafimaadkiisa ka shaqeeyo qofka saaranta qofku markuu doona inuu jimicsi sameeyo keligii muxuu sameynayaa waxyaabo aad u badan buu samayn karaa qofku wuxuu samayn karaa kow uu haduuna qofka ori doonaynin maalintii inuu half an hour lugeeyo socdo oo uu socdo socod labada lugood kala furan yihiin uu socdo hadduu orod doonayo orod dheer aanu rabin orod guclo ah uu sameeyo laakiin dhulkeena markaad aragto laguma ordi karo waayo shaqadaas haddii la sameeyo wadooyin wanaagsano dadku maaragtay habeenkii leeriska xidhay iska ordaya in loo sameeyo meelo dadkood haddii wadooyinka hagaagsan yihiin qofku wuu isku ordi karaa
in qof waxa kale qofku sameyn karaa xadhigan lagu boodboodo oo miisaanka hoos u dhiga hadduu guriga u yaallo inuu xadhigaa sameeyo push up sameeyo jimicsi ku dhex sameeyo wax kasta qofku keliga uu samayn karaa uu furanta xarumahan aada ka dhawaajisay carab baa ku dhufatay iyo ka mas-uulaa iyo meelahan lagu ordayo waxan inay sameeyaan siyaasa loo samayn karaa waxa loo samayn karaa waa kuwan inagu aynu rahno jimka aynu rahno xarumaha xarumaha lagu jimicsado dhulka dowladda hoosaa bixisa waa ganacsi kambani baa samaysta waxa lagu jimicsado marka waxa weye kambanigii markii dowladda hoose dhulkii bixiso wasaaradda sport waxay ka dalbanaysaa dowladda hoose dhul wasaaradda ciyaaruhu waxay la soo xiraysaa dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha guud dhulkii baa la bixinayaa ninkii ganacsiga ka rabay inuu sameeyo jim kale inuu galo oo kale jimicsiga uu sameeyo meeshu buu ka dhisanayaa qalabkii lagu jimicsanayay ayuu keenayaa matalan wadanka hore u mara marka lagu raado lacagtaada caafimaad ku doono way fiican tahay labaatan gini waa lagu bixiyaa imika matalan bishii automatic accountkayga looga goosta waa 24 iyo 24 saacadood saddexda maalmood aana shaqaynin ayaan tagaa mi saacadii waqti hel oon tegaya haddaan subax helo haddaan galab helo haddaan waqti hesho xarumahaasi haddii la dhiso oo la suurto geliyo dad badan oo markaa waqti u helayaa way dacaysaa inay tagaan xarumahaas waa xarumo ganacsi ayaan odhan karno waa xarumo ganacsi oo ah in qofku uu lacagtiisa intuu la baxo uu jirkiisa kaga shaqaysiyo haddii baskirad noqoto taagan hadday orod noqoto haddii noocyo badan oo jimicsiga noqoto haddii dhabar noqoto murqala dhisan jirkeenu waxa ugu badan ee ugu muhiimsana waa murqaha weeyaan matalan waxaad arkaysaa waddanka dadka cabanaya dhabar xanuun inta fadhigooda badan waayo laba muruqba dhabarkeena haya labadaa muruq haddii ay jircaan qofka dhabar xanuun baa ku hawlgab buu noqonaya laakiin waxaad arkaysaa meelaha jimicsiga kii dhabarka lagu dhiseeyey kii garbaha lagu dhiseeyey murqaha dambe lagu dhiseeyey marka iminka meelahan aan ku jirno aad aragto waxaa hadda ugu badan ee soomaalida soo gasha waa dhallinyarada ku kortay waddanka ku kortay xoog bay ugu jiraan siday jirkooda u dhisayaan siday ula socdaan ula jaan qaadeen dadka meesha iyagaabad moodda 10 qof ee meesha 2 qof oo soomaaliyeed ku arkaysa dhallinyarada meesha ku kortay ama ku dhalatay ama wax ku bartay laakiin dadkii aniga lodkayga ahaa waa ku yaryihiin taa dadka maxaa la yidhahdaa dadka kalaya oo dadsoogta waddankeenii qusal daruuri baa meelaha qaar isaga jira celiyay marka dadka aan karaynin iyagu siday u jimicsan karaan waxa wanaagsan inuu lugeeyo qofkaasi lugta waa muhiim waa faa'iida ugu weyn ee lugta ee uu jirkiisu xubnihiisa jirku ay dhaqdhaqaaq dareemayaan badan lugtu waa caafimaad dhakhtarkun had iyo jeer qofka markuu yimaado yidhaahdo macaan baan leeyahay ama golestrol sug baan leeyahay uu yidhahdo jimkana ma tago jimicsigana wuxuu kula taliyaa inuu lugeeyo qofkaa waxaan kula talin lahaa lugee waayo intaad makhaayad soo fadhiisano aada shaah cabto haddana aada ku fadhiisato ama wax cunto haddana aada ku fadhiisato waxa wanaagsan haddaad awood u leedahay maalintii saacad in aad lugeyso taasaa ugu fiican haddaan qofku karaynin inuu tago goobaha lagu jimicsado okay halkaa tan kaga soo baxno goobihii ganacsiga kuwii kale ee ama kubad lagu ciyaaro ama orodada ama meelaha kale yay ka mas-uula inay sameeyaan waxa mas-uulka ah wasaaradda sportiga iyo wasaaradda ciyaaraha iyo dowladda hoose ayaa mas-uulka ah inagu hadda magaalada aynu joogna Bristol xaafadda hadda aynu joogna ee St Paul's iyo xaafadda aan degan dhehaanka imiya Barton Hill marka labada xaafadood laysku daro laba xaafadood oo Hargeysa ama laba xaafadood oo Muqdisho leegihiin goobaha jimicsiga ee ku yaalla 20 kor way dhaafayaan dad baa iskale qaarna dowladda hoose iska leh garoomada kubadda lagu cayaaro waxaa suurtageliya dowladda hoose ayaa suurtagelisa dowladda hoose waxaa ku soo amraysa wasaaradda sportiga iyo wasaaradda
caafimaadka lafteeda way ku jirtaa, waayo wasaaradda isboortiga cayaaruhu wasaaradda caafimaadkana xiriir bay la leedahay, dowladda hoosena xiriir bay la leedahay. Marka goobaha cayaaraha lagu sameynayo mas-uuliyaddeeda waxaas kale oo dhisaya councilka magaaladaasi leedahay, dowladda hoose ayaa dhisaya. Matala meelahan hadda leysa satarka inuu ku cayaarno kubadda sitaa kadib in kubadda lagu cayaaro east hel halka ku taalan kubadda lagu cayaaro garoomadaasoo dhan waxaa ka shaqeeya halkaas waa dowladda hoose. Marka duugu ku baxa maaragta cidda jaraysa calaamadinaysa. Marka waxa muhiimaddu ay tahay dhalinta magaalada waddankeena degan in isboortiga lagu jiheeyo, aadna way u jecel yihiin isboortiga, faa-iidooyin badanna waa laga dhaxlayaa, dhibaatooyin badan oo habeenkii dhalinyarada hadda kacday ay ku sameeyaan magaalooyinkana hoos bay dhacaysaa. Marka kulle waxaan kula talin lahaa in dowladaha hoose ay xoogga saaraan sidii garoomo iyo meelo lagu jimicsado dhalinta loo sameyn lahaa. Markan aan kaga jeedin dhalinyaradu kaga jeesanayaan waxyaabahan ay habeenkii sameynayaan, laakiin dowladda hoose lafteedu meelahan ay sameynayso ama wasaaraddan ciyaaruhu meelahan ay sameynayso mabalaa lacag baa mise iyaga laftooda lacag baa laga qaadaya dadkan dhalinyarada? Waa laba qaybood bay noqonaysaa. Matalan leysa santarka halkan lagaa ku cayaarno dabaashi way leedahay, jimicsina way leedahay. Waxaa loo ogol yahay caruurta ilaa 13 jir, ilmaha yar ee kalena waalidka waa kaxeeya markay dabaasha geliyaan. Taa dowladda hoose iska leh way ka jaban tahay qiimaha kuwa dadka ganacsada ay leeyihiin. meelaha lagu cayaaro sitaa kadib oo kale kubadda lagu cayaaro waxa weeyaan sel footballka garoonka dadan waa 3 garoono isdadan oo isku la kala xidho, dabadana 3 garoono waaweyn baa ah. Saacaddii dowladda hoose ayaa lacag ka qaata, way kareeyaa dowladda hoose way kareysaa, shaqaala wey jooga, saacad yabar baa lagu cayaarayaa, saacad yabarka qofkii waxaa laga qaadayaa kooxda cayaaraysa 15 gini baana laga qaadaa, 15 xagaad waxa dowladda hoose dadka hoos u eegto. Markuu qofku doonayo inuu cayaaro wuu jecel yahay inuu wax bixiyo, laakiin muhiimaddu waxa ay tahay goobihii lagu cayaari lahaa in la sameeyo. Goobahaasi waxay marka keenayaan xifiltan ka dhexeeya dhalinyarada, taas ka dhexeeya matalan garoomada qaarna 11 baa lagu cayaaraa, waa garoon full ah, garoon weyn a weeyaan 200 kilometer. Midna waa mid half garoon oo 7 lagu cayaaraa, midna waa mid sel footballka ahoo 5 baa lagu cayaaraa, ka sii yariya. Marka waxa ka dhacaysa haddii garoomo caynkaas matalan xaafad heble garoon caynkaas ka dhisan yahay, xifiltan baa dhacaysa in dhalinyaradu 5 isku ka haystaan 5 qof oo la ihahdo imisan ku cayaaraynaa, waa saacadi barki waa $10 ama waa intaas qiimaha marba dowladda hoose samayso. Shaqaalaysina way kasoo baxaysaa, shaqaabuurna wuu kasoo baxayaa, faa-iido jimicsina way kasoo baxaysaa. Xifiltan dhalinyaro oo ah waa inoo saacid heble iyo waa inoo maalin heble oo tartan ahna way kasoo baxaysaa, marna dowladda hoose tartankii yaraayo garoonkan yare kooban samaynaysa 4 kooxood marka waxa lasuu keenayaa in 5 qof ah markaas one day lagu dhammaynayaa maalin keliya. Subax baa la bilaabayaa, saasaa la sameeyaa, subax baa la bilaabayaa, waa knock out, labo lebel isugu aadinaya, 20 baa baxaya, 20 baa soo hadhaya, 10 baa baxaya, 20-20 daqiiqood baa la cayaaraya. Marka waxaa imanaya tartan iyo xifiltan ah in ay dhalinyaraduna iskooxaystaan. Waxyaabo badan waxay faa-iido u tahay markaa intii suuqa habeenkii joogi lahaayeen maalimaha ay fasaxa yihiin inay kusii jeestaan laga mashquuliyo suuqa iyo qaadka iyo inkastoo inta dhalinyarada hadda arkay runtii maasha allah aad ugu yaryahay waxyaabaha in la isticmaalo qaadkiisiga. yaa mas-uulka marka waxaan oo dhan ma wasaaradda ciyaaraha mas-uulka, ma dowladda hoose mas-uulka, matan caafimaadka yaa mas-uulka? Saddexdooda mas-uul bay ka yihiin. Matalan wasaaradda cayaaruhu waxay odhanaysaa maalin heble
iyadoo u danaynaysa dadka maalin hebla matalan khamiista galabti wadanku waaye fasax soomaaliya oo dhan haddii wasaaradda sportigu siyaasad soo dejiso oo ay yidhaahdaan khamiista bacda casar ilaa makhribka baabuur soconaya ma jiro baabuurta la joojiyo dadkuba waxaa la sameynayaa lug baa la sameynaya waa la lugeynayaa si loola socdo sidan oo kale marka la lugeynayo wadan kala joogno waxaa la odhanaya dadka macaanka qaba ha gashadaan funaanada kalarka noocaas ay soo iibsadaan funaanad cas qofka sokorta maxaa hayto subaga leh kolestaroolka funaanad caynkaas ha soo iibsado wasaaraddu amarkaasay bixinaysaa meeshii lagu socon lahaa iyo meeshii lugtu ka dhici lahaydna dowladda hoosaa shaqadeeda tahay ciddii dadkan caafimaadka u lugeynaya ka warhayn lahaydna wasaaradda caafimaadka shaqadooda iska leh laakiin awaamirtan cidda keenaysa ee brograamka soo dhisaysa oo wasaaradda waxaa kaloo odhanayaan labadii wiigba waxaa la qabanayaa tartan ah 10 kilomitr 5 kilomitr qofku wuu srajistar garaynaya wuu isqorayaa halkaasaad kasoo ordaysaa waa loo sameynaya wasaaradda sportigu waxay wargelinaysaa wasaaraddii caafimaadka si ay dadkan caafimaadkoodii dee uga warhayso iyo dowladdii hoose si dowladda hoose ay u diyaariso meeshii lagu ordi lahaa taasi waa shaqada wasaaradda sportiga cayaaraha waxaa kaloo wasaaradda cayaaru ay kaloo xiriir lasi wasaaradda cayaaru wasaaradda guda ballaadhan weeyaan waxay xiriir lasi leedahay wasaaradda waxbarashada wasaaradda cayaaraha waxaa layidhi wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha dhallinyarada waxaa haya wasaaradda waxbarashada inay wasaaradda waxbarashadana brograamkii siyaasadeed ee ay wasaaradda cayaaruhu ka lahayd qaabka ardaydu ay u cayaarayaan ama u jimicsanayaan ama ay u sameynayaan cayaarihii is-aragga iskuullada wasaaradda sportigu waa inay dejiso wasaaradda waxbarashada u geyso ay talaalo saxoon ka leenahay in cayaaraha waqtigaa la bilaabo annaga waa naga diyaareen refreegii ama arbitihii ama siirwalihii qaban lahaa iyo macalimiintii naga diyaar iskuullada aan usoo diri lahayn in ay sameeyaan iskuullada dhexe waqtigay cayaari lahaayeen iskuullada sare waqtigay cayaari lahaayeen iskuullada jaamacadaha cayaarihii jaamacadaha lagu xidho cayaarihii degmooyinka lagu xidho cayaarihii gobollada cayaaraha gobollada iyo degmooyinka waxaa u dhexeeya cayaarihii siiraya aada u dhexeeya brograamkaasoo dhan iyadu waxaa le wasaaraddu inay kala xidho wasaaradda waxbarashada u dejiso qorshihii u dejisan loo gudbiyo wasaaradda waxbarashada matalan mar baan 2016 iskuul baan tegay miyiga ku yaalo oo laygu yeeray si aan tacliintiisa uga shaqeeyo sanad baan maamulka soo ahaa si aan kor soo yaro kiciyo silabiskii sanadkaasaa lay keenay manhajkii iskuullada iyo gudoomiyaha gobolka togdheer ayaa lay keenay 4 buug baa kormeerku ii keeno buugtii baan eega waxaa ku dhigan qaybta cayaaraha qayb dhan weeye oo loogu talagalay ardayga in la baro waa lagu soo qora wasaaraddu way ku soo qorta laakiin dee macalinkii dhigi lahaa de iskuullada ma joogo burcaan ku noqday marka iskuulladii baan baadaa sida balaa daadu baado anu markaan u dhigi karaya ardaydeeda dhibiguma ahayn waxaa ku jirta marka igu yaabka badneen dabaasha mucjisay ugu noqota yacni iskuulladii burcaan ku noqday waan wada baaday iskuulladii dowladda waa macalinkiina cayaaruu meeyo macalin cayaara ma hayno markaa silibskan sidaa ugu dhigaysa ilaa ardaygiina imtixaan baa loogu keenaya waa sida halkan oo kale hadaan dee u dhigo u dhigi karaa waxaana dhibaatay iguma hayso idinka yaa idinku dhigaya sidee baa looga saaraya silibska de marka wasaaradda ha loo tago oo silibska halaga saaro manhajka haddii kale wasaaraddii cayaaraha ha loo geeyo wasaaraddii cayaaraha dee ha soo dejiso macalimiintii dhigi lahayd marka waxa meesha yaala waxay tahay manhajkiina waa lagu soo darayaa intii dhigi lahayd nama jir marka kulle waxaan talo kusoo jeedin lahaa in ay
siyaasad cad oo qaabka cayaaraha loogu dejiyo meel kasta oo cidda maxmaamushay af soomaali kuwaasi ay degan yihiin in dhallinyarada si fiican loogu soo jeesto jin usoo jeedina aad iyo aad ugu mahadsanaxmaadsantahay martiqaadka aad nagaa bashay iyo waqtiga maaliga aad na siisay barnaamijyo kaloo badan oo taxanaan insha allah waan qaadu insha allah aad baad umahadsantahay daawadeenta waxaan kusoo gabagabayneynaa barnaamijkeeni dhallinyarada iyo ciyaaraha oo inta badan aan idinka soo gudbino star tv xarunta kuley magaalada bristol waxaa idiin soo saaray idina soo jeedinaya anigoo axmed ibraahim jaamax injineer cabdirashiid cadaad assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu